ضبط داون دون تان وحا كمدا اسكو هوريماد ياد دقال توسا او طول سمكا كود احمري عيدن كمامول كسومالي لان اي كالتابع سن مهد عم باشي اي كوة كلا اي كسو جيدو باشي ساق عبسي حوغن او سو كلا دحقل شي عيدن كمهد عم باشي iy ciidanka kale ee maamulka Soomaaliland ka soo jeedo beesha Isaaq kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa beesha dhulbahante ay dib ugu soo laabteen laascaanood oo dadkooda isku soo dhiibeen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada taliye Cambaashe oo lagu dilay tuulo Samakaab iyo wararkii ugu dambeeyay xiisad xoogan oo ka taagan Samakaab dagaalka ku dhaxmarayo ciidamadani ka wada tirsan SNM ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo iyo guud ahaan beesha harti oo lagu baaqay in ay ka waantoobaan u kala ololaynta General Asad Diano iyo Saciid Cabdullaahi Dani si aysan uga mashquulinin halganka socdo ee lagu la dagaalamayo ciidanka maamulka Soomaaliland qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan daawada hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal wararka naga soo gaarayo Samakaab ayaa waxay sheegayaan in halkaasii uu ka dhacay dagaal toos ah oo dhaxmaray ciidamada ka wada tirsan maamulka Soomaaliland ee ah ciidanka taliye Cambaashe iyo Wuliba عيدان ككلا اي باشي ساق عيدا مدان اي كودا ترسان سومالي لان ايا دقال كودا او ايمان ايا كدي مركي جبحو جن اي كلاكولان تاي سومالي لان دقال لدا لا سعانود اي هلجن كالسعودو اي اساسي خاتمو عيدا مدي مهد عن باشي اي كوا باشي ساق ايانا اسكو دعاي يدو دقال حو جن او كود احمري سمكاب عيدا مدان اي دقال لماي كدي كلاشاكي حو جن او كدحدا شي SNM iyo horgalada u shaqeeyo iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee beesha dhulbahante ay ka soo goosteen Cambaashe oo isku soo dhiibeen dadkooda rasaas xoogan ayaa laga maqlayaa Samakaab halkaasii oo Cambaashe ciidankiisa ay kula dirirayaan kuwa Soomaaliland tani ayaana guul u ah SSC qaatumo maadaama SNM dhaxdooda ay ka bilaabatay xabada oo isku khilaafsan yihiin jabka soo gaaray iyo cid hor seeday kohor dagaalka waxa ila shalay to jirtay muran iyo dagaal hoose oo u dhaxeeyay ciidamada Soomaaliland oo aad u la yaaban kala jabka soo gaaray iyo waliba fikradda ay kaga baxeen ciidamada SSC ka soo jeeday ee dadkooda ku laabtay kuna cid leeyay godka goojacade sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada beesha Isaaq ee SNM ka tirsan ay doonayaan inta liya Cambaashe maadaama uu ka soo jeedo SSC qaatumo hubkiisa ay kala wareegaan sidoo kalena isaga iyo ciidamadiisa tirada yar ee ka soo jeedo SSC qaatumo ay ka taqallusaan si kasto ay ahaataba waxaa haatan laga dhaawacay ciidamada mahad Cambaashe sarkaal sare oo la sheegay inuu abaanduulo u ahaa dhanka kale ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo ayaa waxaa loogu baaqay in ay difaacyada adkeeyaan sidoo kalena ay ku dadaalaan xoojinta halganka guuleystay ee SSC qaatumo waxaa looga digay guud ahaan beesha harti siiba beesha dhulbahante ee degto gobolada SSC qaatumo in aysan isku mashquulinin doorashada ka dhici doonto maamulka Puntland tartanka xilka madaxweynaha ee maamulkaasi oo ay si aada ugu loolamayaan Saciid Cabdullaahi Dani oo haatan ah madaxweynaha maamulkaasi iyo waliba General Asad Diano abwaan ilka casse oo ku jiro ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo ee beelaha harti ayaa sheegay in beesha harti laga doonayo in ay ku mashquulaan halganka SSC qaatumo balse aysan xoogga saarin u kala ololaynta labada nin ee walaalaha ah Saciid Dani iyo General Asad Diano abwaankani ayaa waxa uu sheegay in labadaasi nin ay yihiin laba nin oo walaalo harti ka tirsan dhammaantoodna ay ka midaysan yihiin qadiyadda SSC qaatumo waxa uu u jawaabay dadka ku eedeynayo Saciid Dani in uu gadaal ka soo galay halganka SSC qaatumo inay ogaadaan sidoo kale inay jiraan horgallo ku maqnaa dhanka Soomaaliland oo soo laatay kuwaasi oo cafis loo fidiyey dhammaan beesha harti xubnaha ka tirsanna
waxa uu sheegay in kuwi gadaalka yimid ee gadaalka ka soo biiray halganka iyo general Asad Diano ee isaguna markii horeba yimid laascaanood ee halganka qaybta ka ahaa in labada simo oo si wada jir ah laysaga difaaco ciidanka maamulka Soomaaliland taliska guud ee ciidanka maamulka Soomaaliland oo xabsiga u taxabay talyamaad Cambaashe iyo waliba talyaal kale oo ka soo jeeda beesha dhulbaante kuwaasi oo ku harsana xadadiga ciidamada maamulka Soomaaliland ee ku sugan saldhiga weyn ee Goojacade kadib dagaalo xoogan oo dhowrkii bari la soo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolkaasi oo jab xoog lagu gaarsiiyay ciidamada maamulka Soomaaliland hadaba Ahmed Cambaashe sabab ma aha jabkii gaaray ciidamada maamulka Soomaaliland saddexdi bari la soo dhaafay dagaaladii xoogana ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gudahan dawadeyaal waxaan weegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqyada xoogan goobaha la isku horfadhiyo iyo dagaaladii ugu dambeeyay faahfaahimo dheeraad ah ka soo baxayso ayaan warkeena ku maqli doontaan taliye Mahad Cambaashe oo markaasii ka mid ahaa taliyaasha ugu saameynta badan isla markaana qaybta ka noqday xasuuqa iyo waliba tacadiyada ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Mahad Cambaashe oo dhowr mar oo hore ka badbaaday isku dayo dil iyo waliba qorshayaal markaasii lagu khaariji rabay ayaa haatan u gacan galay saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Soomaaliland kuwaasi oo la sheegay inay maanta kala baxeen saldhigga weyn ee Goojacade isla markaana u sii qaadeen magaalada Hargeysa waxaana halkaasii la sheegay in lagu weydiin doono su'aalo ay ka mid yihiin waxa sababay dagaalkii saddexdi maalin ee ugu dambeysay lagu jabiyay ciidamada maamulka Soomaaliland kaasi oo lagu waayay saraakiil fara badan sidoo kale tan ciidamo fara badan oo ka tirsanaa guutada wasaga sida tooska uu xukumo ay isku soo dhiibeen ciidamada dadka deegaanka aya qorshahaas iyo waliba sidoo kaleeto su'aalo kale oo ayagana la xidhiidha sababta kaliftay in ciidamada dadka deegaanku maalin walba ay helaan xogta iyo waliba sidoo kale macluumaadka ku aadan ciidamada maamulka Soomaaliland goobaha ay weerarka ka qaadayaan iyo waliba sidoo kaleeto goobaha ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada iyo waliba hubka noocyadiisa kala duwan ee ciidamada maamulka Soomaaliland sida maalinlaha ugu gacan galayo ciidamada dadka deegaanka Mahad Cambaashe oo dhowr mar oo hore lagu soo wadiyay inuu qayb ka ahaa saraakiishii fududeysay in ciidamada dadka deegaanku ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood sidoo kaleetana ciidamada deegaanku ay u gacan gasho saldhiggii guul wade oo ku yaalay bartamaha magaalada Laascaanood halkaasii oo ciidamada dadka deegaanku ay ka dhaxleen guul aad u ballaaran oo la xidhiidha dhanka hubka iyo waliba gaadiidka dagaalka ayaa haddana waxaa la weydiinayaa su'aalo waaweyn oo la xidhiidha sababta markaasi kalifaysa inay ciidamada deegaanku ay helaan xogta ciidamada maamulka Soomaaliland goobaha weerarada laga soo qaadayo iyo waliba goobaha markaasi saadka uu ka soo gelayo wadooyinka ay inta badan weerarada ay rabaan inay ka soo qaadaan bartilmaameedka iyo goobaha ay yaalaan hubka madaafiicda noocyadiisa kala duwan ee lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dabcan Mahad Cambaashe waxaa ka soo goostay saraakiil fara badan iyo waliba ciidamo fara badan saddexdii maalin ee la soo dhaafay kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada dadka deegaanka waxayna kashifeen xog aad u ballaaran iyo macluumaadka la xidhiidha in uu Mahad Cambaashe ka badbaaday dhowr isku day oo hore oo markaasi lagu khaarijin rabay kaasi oo geysan rabeen saraakiil aad ugu dhadhow madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidamada maamulkaasi Nuux Taani iyadoo maanta taliska guud uu magacaabay taliyihii bedeli lahaa Mahad Cambaashe oo haatan la sheegay in lagu magacaabayn doono magaalada Hargeysa halkaasina loo dhaadhiciyay dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii ay soo baxday wararka la xidhiidha in Mahad Cambaashe uu ku geeriyooday mid ka mid ah dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood balse arrintaasi ay noqotay markii dambe been iyadoo la sheegayo inuu ahaa dhaawac markaasi aad u fudud oo ka soo gaaray dagaal markaasi ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laakiin tani ayaa u muuqato inay gabi ahaanba tahay midii ugu dambeysay Mahad Cambaashe sheegitaankiisa iyo weliba sidoo kaleeto in arrinta loo sii qaaday ay tahay shirqool markaasi la rabo in gabi ahaanba lagu khaarijiyo dhowr mar oo hore ayay ka badbaadeen saraakiil uu ka mid yahay in dhanyare iyo weliba sidoo kale saraakiil fara badan oo haatan soo aaday dhanka ciidamada ACC amaba haatan hogaaminayso kuwaasi oo loo qorsheeyay in la khaarijiyo laakiin ugu dambeyn ayagu ay ka badbaadeen islamarkaana ay garteen masiirkooda iyo weliba maslaxadooda meesha ay ku jirto ah inay dadkooda garab istaagaan Mahad Cambaashe oo dhowr mar oo hore laga kari waayey inuu gabi ahaanba isku soo dhiibo ciidamada deegaanka ayaa haatan wajahaya xaalad aad u adag iyadoo weliba ciidamada ama markaasi taliska guud ee ciidanka maamulka Soomaaliland ay maanta kala baxeen saldhigga weyn ee Goojacade qaar ka mid ah ehladiisa ayaana sheegay inay gabi ahaanba aad ugu walwalsan yihiin badqabka iyo weliba sidoo kale goobta uu ku sugan yahay Mahad Cambaashe oo haatan aan gabi ahaanba war iyo wacaal laga hayn waxayna u badan tahay in gabi ahaanba la maxkamadayn doono ama ugu yaraan markaasi tiirka lasoo istaajin doono maadaama uu galay khayaano qaran
وسيدا أي مركاسي كوان دعونيان قار كمذا سراكيشا آد كوغوددو مدحوينها مامولكا سوماليلا أهدبا إن يا بدلي واسكوما شخصي مركاسي لغو بدلي بوسكي مهر عمباشي ووجوغي سراكيشا عيدا مدى مامولكا سوماليلا وعلقو بدلي سرقال المركاسي لغو مقعابا فنح إسلا مركانا كسو جيدا باشا هبر جعرو وحانا لشاقين قرابد ويهين مدحوينها مامولكا سوماليلا موسى بيحي عبدي وحانا لغا صدري تاليسكا قود إعيدن كمامولكاسي سوماليلا وكولي يهي مقالدا هرقيسا وحانا لشاقين كان إن لسيه دردارا عروس كاسيو الله حديرا إنو قبيه هامبا قعانتا كوليقا مقالدا لاسعانو تكهور إنتا لقارين سيديدي طبانكا بيشان مي أرين تاسيو قبيه هامبا أسور تقلويدي سراكيل فرابضان ويكمديه نوح تاني يولي بسدو قلي سراكيشا هاتن هقا منيسو إذا ماذا هذا ديجا كوسوغان سلديجا وين جوجعد سكستبقى قرشياشان لغو بدل يتلياشا أما مركزي لغو أفتوبانيو أيا أم غضو مد مركزي إن جابو هرسيدي كرا إذا ماذا مامولكا سوماليلان وأيجو مركزي كوات كيسيني إن كوسي سوغنادان سلديجا وين جوجعد إدين عقلتو إن وحا إيانا إسا صوت ريا كعضون كان حوغن كعورتا مغالدة عريقابو وأيدنا نغطي فرين لباد ولمدا مد مغالدة لاسعانود هالكاسي وولي اسكور فديان إذا ماذا ديجانكا أما مركز الدتك ديجانكا هوبكا قاطي يولي بقى إذا ماذا مامولكا سوماليلان إسكورماد حالي كدعي هالكاسي وحلوود لي لابد لليرا ومركزي آد لوغو يقاني قيجيغا يولي بقى قودهان مغالدة عرقاب وحينا كوسون تنايان لابد لليرا ومركزي إن هوركا عيه هنانكا كعضونكا كدنكا مامولكا سوماليلان سيب بريره إيه إذا ماذا رساس مركزي ولبك سدين برتماها مغالدة وحانا ارنتاسي اي سببتي الي شعب كوهبكا قاتان اسلا مركانا اسكور فلسطان ودوينكا يولي بسودو كلو قودهانبا قوبها مركاسي ان انتا بادن اي عيدا مدو مريتانكا كدكتان اما سالدق يدا اوهي دادك ديغانكا ايا هاتان وحاي ستوسا ووحر دين ودوينكا يولي با قريو دا عالنكا بلوغا ايو ارنتاسينا كوحو ماينا يا مامولكا سوماليلا هذا اللدكو مامولكا ايا لغي جيدين يا قوب كستا يولي با ان مركاسي ميل كستا ودادكو ايسكا غوهر مادان ayadoo waliba maamulka inta wada badan ay iskaga baxeen magaalada sidoo kale tan ciidamadooda ay duurka oga baxeen waana arintii ay ku bilaabatay magaalada Laascaanood mid lamida ayadoo magaalada Ceerigaab oo marar badan oo hore ay isimada dhaqanka iyo waliba qaar ka mid ah saraakiisha ay halkaasii kaga dhawaaqeen inay noqon doonto furunta labaad ee dagaalka ka dhanka maamulka Soomaaliland hadaba yaa ka dambeeya qorshahan markaasii ee lagu curinayo kacdoonka ka dhanka maamulka Soomaaliland ama markaasii ee furunta labaad ee halkaasii ga abaabule ya kuma ya waaye markaasii shakhsiga sida weyn ugu lug leh gabi ahaanba in halkaasii ay ka furanto furin labaad oo dagaal ee dabcan ee waxa halkaasii qayb ka ah saraakiisha sida tooska u horkacayo in halkaasii dagaalku ku curto general ee inda yare oo markaasii kamid ah saraakiisha ciidamada maamulka Soomaaliland bilowgii dagaalka magaalada Laascaanood ayagu ka soo goostay ciidanka maamulkaasii waxa dhinaca kale to iyagana qayb ka asraakiisha ee halkaasii ee ololaha ka dhanka maamulka Soomaaliland ka wada Cabdi Madobe oo asagoo taliyaha guud ee ciidamada maamulka Khartoum State isla markaana ah abaanduulaha iyo waliba isku dubaridaha ciidamada markaasii hawlgalka ee lagu baxsanayo maamulka Soomaaliland kaga jira gudahaanba magaalada Laascaanood iyo waliba magaalada Buuhole dhowr mar hore ayuu Cabdi Madobe halkaasii ku tagay safar dhumaala kuwaasi oo kula kulmay qaar ka mid ah isimada garaadeeda iyo waliba waxgaradka dhalinyarada iyo waliba bulshada qaybaheeda kala duwan si ay gabi ahaanba halkaasii uga abuuraan kacdoon ka dhana maamulka Soomaaliland een si kastaba waxa iyana markaasii een nidaam isirsifayna ay ka bilaabatay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamulka Soomaaliland kuwaasi oo lagu masaafurinayo laguna dhibaateynayo dadka u dhashay gobolada SSC magaalooyinka Burco iyo waliba sidoo kale Berbera waxa ka socda tacadiyo markaasii ay geysanayaan dad markaasii ay ku weyntahay sifada Soomaalilandizinka oo markaasii ah sifo markaasii kansar isla markaana ka soo horjeedo midnimada iyo waliba sidoo kale wada jirka ummada Soomaaliyeed ayaa halkaasii ku baacsanaya dad markaasii ayagu aan qayb ka ahayn dagaalada iyo waliba duulaanada markaasii la iskaga soo horjeedo lagu dagaalamayo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC si kastaba umurtaasi waxyaabaha ka soo kordho qaybaha dambe ee warkana ayad ku maqli doontaan ee dhinaca kale to waxa iyana markaasii gawaabsi galay ama een gaab uu ku yimaaday ballanqaadkii dhawaan uu ku dhawaaqay garaad jaamac ee ku aadanaa in saldhigga goojacade aysan ku sii jiraynin ciidamada maamulka Soomaaliland todoba bari wax ka yar ama markaasii wax ka badan ilaa iyo xilligan ciidamada maamulka Soomaaliland weli waxay ku sugan yihiin saldhiggaasi iyadoo weliba een ay haatan soo wajahday xaalad adag haddana een ilaa iyo xilligan maxaa suurtagal yahay in ciidamadu halkaasii baaqi ku sii haadaan
ayadu wuli ma maalinti iidi anu gain ina garaadada ya isi madu ay kuda waqayan in iida madu halkasiyan isi jogaan ay xaraanta hay sido kalatana to dowe beri guduho ugu soaf jardono iida madu kusugan saldiga wulina gwajad qaar kamida gudiga sodani saddahda ya wuli ba sido kalato isi madu ayaa ayogu isku afkaran waay ina iida madu du duulaan qaadaan ya wuli ba sido kalato ina isugaan weerrada sida maalilaha ayuso qaadayan iida madu maamulka sumalla ina akala waxa magalada soo gaariyo gurmad ballaran oo ka imaanaya dhanka maamulka Puntland kaasi oo dibad jooga ballanqaadkii dhawaan u jeediyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ku aadana inuu gabi ahaanba qayb ka noqon doono hanaanka lagu xoreynayo magaalada Lascaanood asagoo halkaasi ballanqaad yaab la ugu sameeyay dadka shacabka iyo waliba taageerayaasha ciidamada markaasi ACC ay ku sugan saldhigga ee aan dhahay magaalada Lascaanood halkaasina difaaca uga jira ballanqaadka ayaa waxa ka mid ah in Lascaanood iyo waliba magaalada Garoowe aysan waxba karaayn isla markaana ciidamada ilaalinaya Garoowe iyo Boosaaso waxay u joogan ay tahay arin qalada waana ciidamadii ugu horeeyay markaasi maanta gaara magaalada Lascaanood sifa ay qayb uga noqdaan dagaalka ka socda magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Soo waayaaba ka soo kordho qaybaha dambe wararkan ayaad ku maqli doontaan tan iyo tan barnaamijkan xii ku kulmi doonana waa idinka taasi sidaas iyo amaan ah.